هيئة مارينتا مصيبوين كقرن كصومالية دي صودما هي مانتا داخل عشين هزو غارسي سي قويسس كبركة عياشة كونول دقمة دا براو وحالة دو دو نور ليدات وليدتي وجيكا كوواد دي غيبين تا داخل دان راشين ايا واحا لغارسيين كبادن شنبقل وقويس وبركة عيالة وحانا قوبجوكا اها مامول كدقمة دا براو وقوهر ريادوقة مقالة دي دكتور ليبان ابو كار اسمان بافو وكيل كسعودي هيئة مارينتا مصيبوين كقرن كي مسؤولين كلا انتا سيكا دي بايا واحا ورباين تلاها اللي wakiilka ka socday hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka isagoo faahfaahin ka bixiyay daaqdan ay hay'addu soo gaarsiiyeen qoysaskan tabaaleysan ee ka soo barakacay tuulooyinka ku geedaaman magaalada Baraawo ee caasimadda Koonfur Galbeed. Maanta deeq raashin ah oo ka timid hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa soo gaarsiinay degmada Baraawo magaalada madaxda Koonfur Galbeed. Halkan waxaan ku aragnaa dad barakacayaal ah oo ka kala yimid daamay حياتي بول مرير حرشان لي نوع والبودد سوق جرا أو دباتي سن أو حولي أي كذا ما دين أبار إيه على سوق درسمين وعنا دي كردت كان وابدت كي مدناي أو ما أنت إن لوجر جرا أدي أت بقول كي بقول أي مدنوان هل النصيب كده وعن لا يهي قدوميها يم حياتي إيش قدوميها قبل كا معمول كوفر قلبت dowladda dhexe ee Soomaaliya hay'adda maareynta masiibooyinka dhamaanba waxaan leeyahay dadkan loo soo gurmada gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo hana loo soo gurmada si degdeg ah dadkan waxay lahaayeen beero beeri way ka baxeen xoolay lahaayeen xoolihi way ka dhamaadeen col ayaa intaas ugu darsan deeqdan waxay ka timid maxay ahaatay hay'adda maareynta masiibooyinka waxaana soo marsiiyay wadanka aan walaalana ee Imaaraadka Carabta ayagoo ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan in la gaarsiiyo hay'adda maareynta masiibooyinka waa ay ka jawaabtay wayna soo gaarsiisay laakiin fari kama qodna waxaan bogaadinaa oo haddana bogaadinaa in dadkan gurmad degdeg ah la soo gaaro gabagabadii duqa magaalada Dr. Liban Abukar Cismaan ayaa bogaadiyay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Soodma dadaalada iyo juhdiga ay ku bixinayaan garab istaaga dadka ay abaaruhu saameeyeen waxaan bilownay qaybintii deeqdii naga soo gaartay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka taasoo ka timid Imaaraadka Carabta looguna talagalay masaakiinta Soomaaliyeed guud ahaan ayaan maanta waxaan bilownay deeqdii naga soo gaartay oo lagu keenay waliba badda xageeda oo ilaa iyo 1000 qoys wax ka badan in wax la siiyo 2000 dad ku dhow ahayd taasoo maanta qaybtiida koowaad kaamka koowaad waxaan ku bilownay inaan deeqdaas bixino oo dadkaas oo ka kala yimid meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan oo ah baadiyaha maxay ahayd Baraawe iyo degmada Sablaale iyo hadda kuwa cusub oo barakacyaal cusub ah oo dhibkii ka dhacay ee buulamareer ka soo qaxay ayaa jooga magaalada inta la keenay waxaan leenahay hay'adda ka soo shaqeysay iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee maxay ahayd wasaaradaha haddii noqon lahayd wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee maxay Soomaaliya maxay dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed iyo guddiyada kala duwan ee hawshan ku howlan waxaan leenahay hawlihii aad ku dadaasheen in caasimadda Koonfur Galbeed barakacyaasheeda la soo gaarsiiyo waana soo gaareen annaguna waxaan ku sinnay dadkii mudnaa inta kale oo dhiman oo kaamamka kale ee kaamka ugu horreeyay waa kan sidaasaan u gaarsiin doonaa hadduu la yiraahdo waxaan maad ballaaran u jeedinaynaa maamulka gobolka oo hawshan ka soo shaqeeyay xafiiska ugu sarreeya muxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan inta kale waxaan leenahay dhibkan ka jira Baraawe ee dayacaadda badan ah oo aanan wixii ku filnaa markasta aysan soo gaaraynin in macnaha markasta lagu dadaalo sidii dadkan loo daryeeli lahaa sidaan isi ka badan loogu soo gargaari lahaa in lagu dadaalo waxaan leenahay waa mahadsantihiin magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed waxaa ku nool qoysas badan oo barakacyaal ah kuwa oo ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira iyo kuwa ka soo hayaamay dagaalada ka socda qayb ka mid ah gobolka Idris Sheekh Cabdalla telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed shabeelada hoose